كان الربيسة دلك هرم مركيسة لابو كالا هرية كالا هرية دولتنا هو سنة وحيك سنيسة بالحرس رئيسي لامي البولا هانتي قران كلية هاي هكو هاي سان شبكي هانتي قران كلية هاي هكو هاي سان شبكي تيدا لغو هبيري وعافي ما تلو غيرو وحمانتا أي نقصوا عن هاي هالجلكة لغو بنين أيه ودوين كسوق إنشي وعنادي هذا قوم هاد علينا يا ددوينا سوق إنشي كوجا نحسن شري ما أنت وهو جان سمي أوامر تي الدولة ده وحنسق على قوم هاد علينا يا ودومي هاد دقمة أحمد نجح يا هالوضع النظا دقمة أحمد نجح واحد أرماها برشدة قاسمها أرماها برشدة تيم كيسة أو يجونا ساكن الشقة ده سيها والكرنما أو قلي يو واحد هؤلاء جود أو يجونا تيم كم بداية كسرعان يو جود ده هرم مرنت يو أضياء شحافة ده يها وين كبا آدي آد بنقوم هاد علنا يا سيدا قروح ده بدن لي شقة ده ساكن أي نوجس عطاء ولا ليال سوقا إنشي وكم بداية سوقي ده جوا وين سومالي لان wuxuu ka mid yahay suuqyada maanta aynu haysano ee aynu inagu leenahay oo umadeenu leedahay walaalayaal hadii aynu doonayno suuqeenaasi inuu qurux badnaado suuqeenaas uu la tartamo suuqyada geeska afrika sida muxuu aha suuqyada ethiopia iyo jaarirkeenaba waxa muhiim ah inaynu wadooyinka furno oo wadooyinka la baneeyo dawladda hoos ahaan iyo gudida heer qaranba waxa ka go'an in suuqaas laga dhigo suuq caalami ah dawladda hoos ahaan waxa naga go'an wadooyinka ku muxuu aha wadooyinka ku wareega suuqa wadooyinka dhexmara suuqa wadooyinka isku talaabo suuqa dhammaantood in la wada furo wadooyinka ku wareegana waxa noo qorsheysan inaanu saarno laamidii rasmiga ahayd oo dadku ay heli karaan afarta dhinacba meel laga soo galo waxaynu taaganay suuqa weyn ee inji la yiraahdo oo ah suuqa imika ee suuqii uu ahaa inuu bedelay ay ganacsatada intoodii badnayd ay yimaadeen suuqaas wuxuu u baahan yahay inaynu cashar ka baranno wixii duru muxuu aha wixii nagaga dhacay suuqa waaheene weynaa ee hantidii ugu weynayd ee soomaaliland ay taalay mushkiladihii naga qabsaday waxaa ka mid ahaa waddada iyada oo gurmadkii meel uu ka galo waayey inagoo taa ka faa'iidaysanayna waxaanu saaka halkan u nimid inaan wadooyinka suuqa inji dhexdiisa mara aynay sida yihiin aynu u bilowno oo saaka barbilowa wadada ka bilaabata koonfurta ilaa waqooyiga u kacaysa wadada sideedaa loo banaynayaa wadooyinka xagga galbeedka iyo barigana insha allah haddaa la yidhaa iyagana sida waynu ku xigsiinaynaa dadweynaha iyo ganacsatada hore ugu ganacsan jirtay wadooyinka dhexdiisa ee hooyooyinka u badan waxaanu ka codsanaynaa oonu soo jeedinna oo si naxariis leh oo muxuu ahaa isku dhig leh oo sida ugu wanaagsan aan uga codsanaynaa in halka aan ugu talagalnay hoolka dhexdiisa inay degaan inay halkaa ku ganacsadaan halkaasaa ku habboon halkaasaa hadhle halkaasaa bilaa dabayla halkaasaa bilaa cadceeda inay halkaa degaan.